agaasimaha hey-adda nabad sugidda <laughs> iyo siirdoonka qaranka ee soomaaliya fahad yaasiin ayaa jawaab usoo diray ra-isul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble isaga oo ka dalbaday shirweyne ay goobjoog ka yihiin golaha amniga qaranka si uu ugu gudbiyoy warbixintii uu ra-isul wasaare roble ka dalbaday ee kiiska dilka ikran tahliil qoraal uu fahad yaasin u diray ra-isal wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo nuqul ka mid a warbaahintu heshay ayaa fahad wuxuu ku sheegay inuu doonayo inuu warbixintan uuu gudbiyo ra-iisal wasaare rooble islamarkaana uu ka horjeediyo shir ay goobjoog kayihiin golaha amniga qaranka oo ay u wada dhan yihiin golahan ayaa waxaa xubno ka ah madaxweynaha ra-iisal wasaaraha taliyaasha ciidamada wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo madaxda maamul goboleedyada dalka fahad yaasin ayaa qoraalkiisu uu dhignaa sida tan kusocota raisal wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble og wasiirka amniga gudaha mudane xasan xundubey jimcaale og gudoomiyaha golaha shacabka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan og madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ujeeddo codsi soo jeediin warbixin amni mudane raiisal wasaare naga guddoon salaan qiimo leh annagoo fulinaynaa amarkaaga maankana ku haynaa xasaasiyadda kiiska sarkaalad ikraan tahaliil oo noqotay mid heer qarana gudanaynana waajibaadka naga saaran amniga qaranka fahamsanna in dhacdadan ay si toosa iyo sidadbumba u qusaysay xafiisyada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ka wada tirsan xaqana uleh inay ogaadaan xaqiiqda dhacdadan iyo in xogta ay xambaarsan tahay warbixintan aada naga soo dalbato ayaa waxaans sharafla kaaga codsanaynaa in warbixintan aan ka horjeedino golaha amniga qaranka oo u wada dhan oo xubno ka mida ay yihiin hay-adaha iyo xafiisyada ay arrintan sida tooskaa u qusayso si taasi u fusho hay-adda nabad sugida io sirdoonka qaranku waxay cod si rasmiga u dirtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya inuu fursad noo siiyo qabsoomidda shirka golaha amniga qaranka maadaama uu yahay gudoomiyaha golaha amniga qaranka ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida mudane ra-iisul wasaare waxaan ku kalsoonnahay inaan la wadaagayno golaha warbixin buuxda oo daaha ka furta xaqiiqda halkaasna lagu gaaro go-aano taabanaya dhammaan hay-adaha ay qusayso kiiskan mahadsanid warqaddan waxaa saxeixay fahad yaasiin agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka warqadda fahad waxaa ka muuqata inuu ku kalsoon yahay macluumaadka la xiriira kiiska ikraan tahliil inuu la wadaagayo golaa halkaasina lagu gaaro go-aan rasmiya sida ku qoran dadka falanqeeyo siyaasadda soomaaliya ayaa qaarkood sheegay in tallaabada fahad uu qaaday ay u muuqato mid uu ku doonayo in go-aanka laga gaarayo kiiska ikran aanu ku koobnaan ra-isul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble roble wuxuu shalayaaaieedsaac uqabtay hay-adda nisa inay kusoo gudbiso warbixinta dhabta ah ee la xidhiirta dalka ikran tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nisa ra-iisul wasaaraha xili gaarsiinta maxamed xuseen roble ayaana haatan laga filayaa inuu isna ka jawaabo dhacdadan warbaahinta bulshada iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed ayaana si weyn u hadalhayay go-aanka xalay ra-isal wasaaraha soomaaliya iyo muddada afartan iyo sieeda saac ah ee jawaabta looga sugayey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka soomaaliya ee nisa yuusuf cabdishire magaalada muqdisho bismillaahi raxmaaniraxiim alxamdu lilaahi salaatu wasalaam calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waxaan qoyska ehelada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed la qeybsanayaa murugada xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta hay-ada nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida ikraan tahliil faarax tanio intii ay soo bilaabatay arinta ikraan waxaan si dhow ula socday kiiskeeda anigoo faray hogaanka hay-adda niisa in ay keenaan xog dhammaystiran siyeyna waqti ku filan balse nasiib daro warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddeymo ku filan ama ka jawaabeysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska ikraan waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneen ee loo maareeyay kiiska ikraan ay taabatay dareenka iyo qulubta dhamaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin soomaaliyeed oo aan wax lug ah kulahayn arinkan haddaba aniga oo ka duulaya arinkan waxaa ummadda soomaaliyeed u cadeynaya in xukuumadda federaalk soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka soomaaliyeed ee ku cad qodobada tobanaad shan iyo tobanaad sodon iyo saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska ikran iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda i saaran allah subxaanah wa tacaala hortiisa waxaan u cadeynayaa qoyska ikran qaraabada iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed in xukuumadda federaalk soomaaliya ay ka go-an tahay in ikran iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabudsigida qaranka inuu muddo afartan iyo siddeed saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhamaystiran ee ku saabsan kiiska ikraan tahliil faarax waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhamaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku haboon lana wadaagi doono dhamaan shacabka soomaaliya adaduu ilaahay subxaanah watacaala raali ka noqdo وحان مركلة شعب الصومال أو إن أي موجيان دجنان يد يسكت دوبني لجنة فجاءة إن لو حد جدبه ضدك أن وحبك جلبسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته